ka mid ahayd inuu la socday dhaqdhaqaaqa qolkiisa iyo dadka soo galaya guriga. Isaga ayaana farsameeyey kaamiradda u xiran, balse ha inoo sharaxo ujeedka uu sameeyey. Kaamiradan ujeedaan waa kaamiradii markaa soo galeydeen aan idinka arkay, kumbiitka ay ku xiran tahay. Tan oo kale hadda tan meelaha utalgalay miiskan aad saarto, mid kale waxaa jirta albaabka ugu xiran. Waxay ku soo dhacday inaan bal traffic light loo sameeyo degmada oo aana horow lahayn. Dhalinyaradeena qaar ka mid a markay arkaan inay dhahaan waxaan wax ma ahan, waxaan muxuuwa aniga waan samayn karaa. 13 sano jiro, laakiin 5 sano markuu jiray yuu wax samayn jiray. Ofiso hooverka, hoover macmal ah baakada laga sameeyey asaa sameeyey. Barnaamijyo uu diyaariyey mid ka mid a ayaan aad u isticmaalay. Barnaamijkaasoo ah lightka lagu akhristo bugaagta oo weliba flexible ah oo aan isleeyahay, waa wax badan uu ka fiican yahay midka caadiga ah ee suuqyada lagu iibiyo. Wuxuu yidhi waa maxay lugaha la igu dhagow yidhi, waa la iqabsaday, waa la ii diiday inaan dhaqaajiyo wax walba oo dhammaaday intuu jidka kasoo qaaday, misena dib uu casriyeeyey. Waxaa la dhahaa alxikmatu dhalatu lmu'min. Bareeskan aad u jeedaan waxaa suubiye cabdiraxmaan mahdi sheedane, kaasoo hadiyada hadiyad dhahaan ii siiyey. Wuxuu ka kooban yahay kartoon iyo waxyaabo kaleeto. Qofkii soomaaliyeed mar alla marka wax soo bandhigo, shacabkii qaar ka mid ahoo badanna wuxuu kala kulmayaa inay dhahaan war waqtigaada iska luminaysaa, war waxaan wax ma ahan. Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Allah ku barakay kusoo dhawo jannal kudumidiin. Labadan video aan doonaayo, nacam, midaa horeeya midna ugu dambeeya, labaduu kala daran yihiin. Waxaad arkaysaa dhalinyaradeena qaar ka mid ah awoodda, wax garashada, aqoonta, kartida ku jirta in annaga ahaan aan ka dhignay Soomaali guud ahaan haddaan nahay kuwa aan annaga dhulka la galno liidno, nacam, isma taageerno. Guud ahaanna dowladda ama maamulka ama markaasi dadka meeshaa ku nool ee dhalinyaradaasi wax soo saar kale ay ku nool yihiin ma taageeraan. waxaana keenay waxa weeyaan waxyaalaha naheystee dib u dhaca ah, taasaa ka mid ah. Kakowa, waxaa la dhahaa alxikmatu dhalatu lmu'min. Xikmadda waa waxyaalaha qofka mu'minka uu raadiyo oo hadduu arka hee xikmad iyo wixii wanaagsan daf uu ku boodaa, wuu qabsadaa. Macnaa wax kaa lumay oo aad raadinaysoo kale weeyaan xikmadda. Aqoonta iyo dhalinyarada haldoorka ah ee 1, 2, 3 ee awalba ahaa dad farakutiris ah, waa dad u baahan in la garab qabto ummadda ay aragto. Haddaanan garab qaban karin waxba u tari karin inaad u ducayso. Nacam, inaad u ducayso. Wiilkan ugu horreyn aan aragno waxa uu soo ziyaadiyey iyo sida xaaladiisa ay tahay iyo kan kale insha allah markaasaan u tageyna. Kuwa horta aan asaga ka bilowno. Farsamada iyo halabuurku waayba la isdheer yahay. Cabdilqaadir Maxamed Jaamac waa farsamayaqaan ku nool magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana uu hindisay leerka kalhaga gaadiidka oo ku dhexiray mid ka mid a iskoosyada ugu samxadda badan bartamaha magaalada Laascanood. Farsamayaqaankan oo aan waraysi la yeelanay ayaa noo sheegay in uu ilaa yaraantiisii ku soo jiray farsamada gacanta, isla markaana uu ku haminayo inuu heer ka gaadho. Hal mar wax yar aan gadaal u laabto ii kaali, waxaan doonayaa inaan hal mar meeshaan fiirino. Tayib, guud ahaan muhiimadda waxa uu sameeyey iyo waxa uu soo kordhiyey ayaa wax weyn ah. Meeshan ma u baahan tahay arrintaasi, Soomaali ma u hoggaansamaysaa waa arrin kale, ma la isticmaali doonaa waa arrin kale, laakiin qofka waxaan oo kale yaqaana bartay waxyaala kale uu soo saari karaa haddii la maalgeliyo, haddii la dhiirigeliyo. Laakiin waxaa laga yaabaa isagaan oo kale marka aan aragno dhalinyaradeena qaar ka mid a markay arkaan inay dhahaan waxaan wax ma ahan, waxaan muxuuwa aniga waan samayn karaa, ma samayn kara ogow. Yacni in qofkii la xasdo, in la yeeso, la hee macnaha la liido, taasoo keenaysa awalba haddii ilan waxa moogtahay wax walbaad samaynayso waa dhib iyo waa rafaad wax walba, xataa hadday yar yihiin. Marka qofkii markuu arko cid dhiirigelisa iska daaye in bal la yasaayo, macnaha la xaqiraayo, oo qaarna ay xasdayaan qaarna ay u naseexeynaani leeyihin, waryaa waqtigaada ha isaga lumin waxaan, war wax makuu sheegaa, hee wax kaloo wanaagsan samay. Xaqiiq weeyaan, qof hool iyo adduun iyo arrin soo gudbinaya ee markaasi ummadda waxtar u leh ayaad arkaysaa dad kula talinaya inuu waxaa joojiyo, waana mid Soomaali badan ay haysato. Nacam, Soomaali badan ay haysato. Waxaad aragteen videoyo qaar aan idin soo bandhigay, dad badan oo ka mid dhalinyaro
wax sameeyneysa wax soo kordhinaya oo haddana he lagu dhagan yahay. macnaha shaqadoodii hooshay haysteen ayaa dad u quurin. marka aad fiiriso qofkaasi ama dadkaasi ku dhaganna waa dad nolosha ka dhacsanba. macnaha qofkan waxay rabaan si uu ayaga nolosha iga dhacsan inay qofkan aga ridaan. marka arrintan ma ahan meeshan iyo sidan iyo wixii la midka waa loo baahan yahay boqolkii boqol baahiyaa loo qaba ma ahan ujeedada. laakiin ujeedadu waxay tahay qofka awood u yeeshay inuu fikraddan curiyo soo saaro wuxuu awood u leeyahay haddii la dhiirigeliyo maasha allah allah subxana watacala kula garab galo ilaahay subxana watacala hadafkaa ha kuu sahlo. nacam waxaad u baahan tahay hee haba loo qaaraame dabcan waa lagula caawinayaa maxaad u baahan tahay. marka qofka la dhaho waxaa dhacaya waa maxay inuu qofkii ziyaado keeno wax kaloo hee aada loogu baahi badan inuu keeno. marka hadalkooda aan geyno nacam meesha haddaan ku istaagay waa kaa magaalada laascanood gaar ahaan iskoyska manhal iyo bisha cas oo baabuurta ugu talagashay inuu kala hago halkaasna ay ciqabad badan ka jirtay qalabkaasi marka ugu horeysa maxaa kugu dhaliyey inaad alafto? bismillah liibaano qalabka waxay igu dhaliyey horta waddadaas waa waddada waddo waxay ka mid tahay waddooyinka ugu jaamka badan iyo mashquulka badan degmada laascanood. marka aan arkay aan qiimeeyey waxay kusoo dhacday inaan bal traffic light loo sameeyo degmada oo aana horow lahayn. kadib markaan hindisay baan ku dhaqaaqay waan sameeyey maayirkana waan u bandhigay maayirka degmada laascanood cabdixasiid xuseene maxamed wuuna igu taageeray. ilaahay amarkii 9-kii bishan bayna 17-kii bishan bayna noo suurowday inaan dhammaystirno. ilaag buu kugu qaatay qalabkaasi inaad samaysid? qalabkaas waxay igu qaatay wax ilaa laba isbuuc baan sameynayay gulubada. intii dambe rakibistiina aduu laba isbuuc bay noqotay aduu isku bil unbay noqotay ilaa bisha labaad ilaa bisha saddexaad unbay isku noqotay. marka waa hal bil unbaan macal rakibisteedii macal sameynteedii macal hirgelinteedii iyo soo bandhigisteedii iyo wixeediba halkaa bil bay isku qaadatay. ilaahay baana mahadeeda leh oo noo fududeeyey. saasaa howlu dhacda. qalabkan farsamada gacanta iyo weliba korontada iyada goormay maskaxaada ku dhalatay inaad bilowdid oo aad isku aragtay inaad xirfadan leedahay? bismillah farsamada gacanta marka laga hadlayo horta yaraanteedii markaan yaraa waxaan xiisayn jiray farsamada gacanta aad u jeclaa goobaha lagu shaqeynayo aan iman jiray farsamada gacanta lagaga shaqeynayo ayu horreysay geerishkii ugu horreeyey aan ka howlgalo maraan yaraa 2003-gii aan dhowriyo 7 jir ahaa oo uu haystay macalinkaygii dadkii soo baray maxamuud injineer maxamuud ismaaciil galeed. markaan aan dariska ahayn laba guri baa noo dhexeeyo aan maalin kasta soo mari jiray. markaasaan isku arkay inaan farsamo gacan aan jeclahay. farsamada gacanta marka la eegayo caqabado intee la eg baa intaad ku jirtay baa lays odhan karaa way kaasoo wajahayn caqabadaha kaaga yimaada? laakiinse caqabadaha faraha badan waxaan kala kulmay hindisaha iyo waxyaabahan hindisayay xaggaasaan kala kulmi jiray hadday tahay dhiirigelin la-aan hadday tahay wax la yidhaahdo waxyaabo fara wadankiiyo aan qalab fara badan oo aad wax ku samaysaan oo wax kasta aanay wadamadaaba soo dhaafin aanay dadkeeni garanayn waxyaabo fara badan. labada arrin aan halmar isdul taagno waxay kala yihiin dhiirigelin la-aan uu yidhi kow iyo wadankii oo aan laga helayn waxyaalaha qofkii uu u baahan yahay. waa run wiilka kalaan idiin soo wadana isla sidaasoo dhihi doonaa isla sidaa ogow dadkeenna wax soo saar kale. hal tusaalaan kuu siinayaa, ma xasuusataan video aan soo bandhigay oo hadda ka horna dabcan ay soo daayeen Universal TV iyo telefishinka qaranka SNTV? labadaasi telefishin waxay soo daayeen wiil soomaaliyeed oo sameeyey soona bandhigay qalabkan lagu neefsado oksijiinka lagu qaato oo weliba marxalado kala duwan soo maray. inaad aragteen aan filayaa videogaas, ciddaan arkinna fadlan ku laawo marxaladii uu ka soo bilaabay iyo marka ugu dambeysay sida uu sameeyey. cajiib, wiilkaasi waa wiil cajiib oo aad u sarreeya, khaasatan xaaladan isbitaaladii intuu geeyey qalabkiisa dhakhaatiirtii approve gareeyeen ay dhaheen waa sax, wax soconayo aada u wanaagsan. macnaha waa qof soomaaliyeed sameynaya, wiil soomaaliyeed sameynaya. muxuu ka andacooday? muxuu ka sheegtay? muxuu wiilkaasi macnaha ka cadaado oo yidhi wuxuu yidhi waa maxay lugaha la igu dhagow yidhi waa la iqabsaday waa la iidiiday inaan dhaqaajiyo. bal u fiirso arrinta ugu ciilka badan ayaa waxay tahay wareysi laga qaada wuxuu ku sheegayaa wasaaraddii wasaaradaha ka mid a dowladda wasaaradaheeda khaasna midda dhallinyarada iyo markaasi xilligaasi
جرتي تقريبا حلقة جت مرة كان ليها هاي حكومة دي حسن على خيران فيها إني أحيد ورئيس الحلقة هذا قاضي أي وحو أدي أقول ليه هاي وحال إيدي ذي وحاسي وحاسي وحاس بل وحال إيدي وحاس ما يسي مرهن يعني مسؤولين كلها هاي يعني أوفير صو قفكي الصوماليين مر على مركو وحسابن ديجو شعب كي قار كمده بضن وحوكله كل مايا إني دهان ورختي على إسكالو مينيسا وروح وحماهن مسؤولين تي قار كمده أنا هاي إني هاي دهان وحان وحما صعب أيضا دخاتير تي أي قرايا فيديو قاسي فلدن ويل قاسي بل بوقت كنت هلا أما لغوص سمي أما لغوص رفتي صوفيرسو صوفيرسو يونيفرسال تك كصوفيرسو أما ما هنمية كان تلفزيون كخارن كما في رأينا كوجرو محايلة كان لغوص بديق أنا كوجرا لكن ورئيسي قاسي فلدن رابي والله هو عيلو أنا يسود أوي نيسا قف دداري ومد إنو بدبالي أقع أقمي إن حد سيدا لو قرأي كور ورنتين حريستي نجا عادي ورنتين إسدي لجرينتي نجا عادي محيطها مجتمع دمان إسكوت الجنة اللغة إسحستو أنا عندنا دونين ها إن خوفك إن خوفك كل واحد جاره ورا ذيك هداد وحنتو وح وأنا أحسن هالشو هرمر جارتو هرمر إيت هاي قف سوماليا ده هرمر جاري قف سوماليا ده وح سكر دي وحن خوفك أو هلاي معناه هذا ما أهن إن أسلك ليس أو هلايو لا كم أكان أيام فملكي سلو ذا جاية فملكي سقرابدي سلو ذا جيسة هدو فيرسو قرابدي سكوكر كوكر يعني اغو قف والبو شخصي والبو الصوماليين هرمركي سو هرمرك هذا نعم هرمركيغا وا هرمرك هذا هرمرك هذا وا هرمركيغا قف كمال هبل جوغا هرمركي سو انو هرمركينا كلينا سيدا هادات افهمتو وحا دعايا وا مخاي ان ان بدن لا اسغرب قبطو لكن مركا لو فهمو قف كاسها يوميل ادين هلا قبطو هلا نيجبيو هلا غدغو هلا حسدو هلا بارو مركا ان دخدو صوماليو دا باباسن ماش انتاغن هاي يعني هي جروب كلاط أما أونجيرين شخص كلاط أما أونجيرين مساكين الشعب كأنه صوماليات كوا حوتي وكوجلة ودن جديسة كوا يكو بنان كوا كوا دوار سنة يا كوا بارها يباب عشان قف لوايو أجرجارة ما أنا وانا سنة ماهم هل إلا بي يسدح شركة صوماليو لأن مر على مركي واحد عام اللي وروحاسي شركة داسي ما وحترتو شركة داسي كلام وحترتو معناه واحد أركيسة عد خلاو حاهوين كرت أما صوماليا حتى يب وصف وجهه أما واحد عام إنا نجرين والله بقى يسدح الشركة معناها كلية أشخاص إسكاب الدابة نعم أشخاص إسكاب الدابة سيد أدرت ولا ريال قف والبوح سو زيادية هلا يدقليه ويلك كلام أنا شيء قاعد أنا بهالمرة أنا سرنا يروح أسوكر لي عجيب كذا ركت لي نعم وكان فيديو وجه ويك هو يدي سويا تن وحاسكلا الفيديو عن جوب جوب يا إسكلا marka hadda doonaysi video kaamil ah halka ka soo daawabid in la tacaalo goob joogaad ka soo daawanaysa laakiin hal mar wiilkan wuxuu soo siiyay internet idin shidin banaayno wadaago camera cctv camera cameroon security ga ayo asaga ah hindisay sameeyay aan dhageysano hal mar video barakallahu fiikum naxam waxa qashin ku soo aruriyo isku xirxiro oo gurigi dhan qashin meel naga dhiga waa ka daadsha oo soo celiya waa ka daadsha hay'adaha plastikada ah bateriyasha danabka keydiya iyo kartoomada lagu sajalo alaabaha ayaa qayb ka ah agabka markii aan danta aan ka lahayn aan ku qabsano aan geyno goobaha qashin qubka ah si aan isaga fogeyno balse arintu waa ay ka duwan tahay alaabtaas oo la qodo abdirahmaan mahdi shidana qaaray wuxuu isticmaalaa safiitooyinka ka soo hara dhismooyinka tubooyinka kartoomada iyo haraadiga waxa aynu qubno si uu ugu sameeyo waxyaabahan oo maskaxdiisa ka soo maxlay abdirahmaan ayaa inooga warbixinaya qayb ka mid ah hal abuurka uu soo saaray alaabtan arkeedan waa farfanada gacanta gaar ahaan waa waxyaabo aan madaxii ka urin hadda waxaa ka mid ah alaabtan kale troniskan ka mid ah troniskan kale hadda waxaan ka suubiyay alaab wadanka laga heli karo inkastoo caqabado ay jiraan laakiin wax wadanka laga heli karo ka suubiyay haddoo kale tan kale waxa leedahay meel laga daaro oo daardimiye leedahay baashaan u jeediyeen waa hufur am loo yaqaan vacuum cleaner afka qaal lagu dhaho oo loogu talagalay in lagu nadiifiyo minaha wasaqada miiska iyo weena ku mishaadil dhig jiro waay laakiin waxa uu talagalay my personal ahaan u sabaysay oo shakhsi ahaan waxa uu talagalay miiska iyo wixii qashin iyo ina ku nadiifsado ilaadan waxa la biman 2 isbida la waa nooc kaliya oo isticmaalo breaker ilaa hadda macna adduunka kale aan laga soo saarin shaqada ilaa hadda lama hayo لكن أنا هان صور عن كوار كبعدي حنسوبي بس بدي أنسوبي ترى كلا صاري سمسم علي ورسمي وهو يضع عبد الرحمن مهدي ورسمي أي إنه قش كين السمر كي هو الرئيسي وفي هوفر كا هوفر معمل
باكذا لقى سمي أساس سمي معناها ورخذها سي سو قلنا ذي فينا أو هجا جاي بالفيرسو وويل سومالي دو نعم أيكو أركتي هالعبور كول كذا أنكو أركتي سو سدح يتون سنة جرو لكن شن يتون جرم شن سنة مركو جري يو حسنين جري من حفرد ما عرفتي كو ناكسنا وصوها وح والد والله ما هذا انتو جيتك كسوق هذا من سنة دبو عطري يعني مركا لكن سدح يتون سنة مركو جري يو قاد انو وح قصمي وح سو سار كيس وح ما قضاء ونقضاء وها إلا هير كاد ومانتا تاغين هاي إن ما عرفتي وسمي اسكول كي وكاقلين جبيي وما عرفتي حفيز كي وفاليو عقبالها جيرا ايا كاميدا إن مقدشا عن لغيرين شاياشا يارير او باهاني هاي او دماستران بلسه وحا او كوغس بنادا إن او إبسادا علابة بدن سي او استعمال شايغا او باهاني هاي او كليا إن ادهلين هورتو بدن كي باكيدين القلب كي ادهلين حيا بقى هادو حا جيرو او شخينا سب دك استعمالان سيدا مكين دعبتان كوكلا إيو إن نلاك إيو لوح جهود دك استعمالان ومن هو وشخصان فائدة أوليهم لكن أنا أهان مكان صقط وحلاقة يا بقى إن كلب حجيب سيريس ولا في الأجن كلب حلاقة يا بقى تبص أسكلي جنا وصقط طي أصلاً كلب أنت كلا إيش أنا في عيد عليا إن ناس إنه حكيني ده معناه وضن كيو إلى حلس أوجيا سدنا صنع عمل كبر صناعي أنا قلب كيا لابها اللي هلين هذا دوينا عالم كوكلا سنتيال الجلاء أو شيء كسته سنت بالقبل هذا ديوضة أوير الهسرة أوير واحد صرنا حبل حبل أويلي سنت أويلي سنتيال الجديد لكن هذا مكان ده هو حمر إنه جو أرض هو أوبا هنا هاي وحين قانا الشيء سقينا السوق يال إنك لا صرنا حبل وقصنا فرتين قانا وأنت كالقاف إنه قام ملك كبير أو بدنا وحوايا معنا عقبضة هاي سي كم التهاي قف والبو سومالي جوجا إيه وح عوري إصلها وح سماي إصلها يحنا بدنا كي وح لقى مهلايو هادي لعل في لوين إيو كورنتوين وحيلها إن في يصير إيو يعني وحاسو ترى ده بدن أو شيء غايو وأبا هذا معناه وحكو خصمه هاي قلب رسمي هو جرو قالية إنه سوء يبصدو هل كي شيء يرى إنه كربه بينما أدون كان كله شيء والبعض أبا هاتو سنتيات كويلي إسلا سجل تليسة وما بعني إنه وحش قينا يسوق قدرته سياط هاي أفر فرتوحي خلاص كم يصير خلاص أبا مسوي جرعة كبدا أبا إنه كلكم أن كاسا كواسا كاميدا أغاب بادن أو أوسو ساري عبد الرحمن قاري أيا لوغا باقصدي سو إبسشدا علابها دالك ديبديسا لغا كينو برايس كان آد أجيدان وحاسو بيه عبد الرحمن مهد الشيدان كاسو هديادا هديادا هان إسي وغا كوبين هاي كرتون يوحيا بكريتو وغا نقشقيا آد أجيدان فدح قد وحان أستعمالا كمبيترك وحان أستعمالا موبيلك وحان فلو أستعمالا روحدا وأنا كتير في أي هاي كولاكي نمرك وحن كم إذا هاي استعمالياش إن عبد الرحمن مهدي شذنا وأهل أبور الصوماليات إن برنامج ودياري متكم إذا أنا أدو استعمالي برنامج كاسو أحمد كورا دا إن لايت كلو أخرستو مركا بوقت أما وحلو أخرستو وولي وفلكس بلا وانسلي هاي ووح بدن وكفي عين هاي متك عادي قاه سوق اللي ويبيو الباب هذا هنك إيه ملوين كيسو وأكو سريا dadal iyo dirig maana u jeeda press ayo soo saaray nalkan wax lagu akhriso soo saaray CCTV ga hadan u tagi doona maana hadii waxa ka waran ilaahay baan kugu dhaarshay inta la hormariyo la dhirigeliyo la caawiyo taaso keenaysa he inuu wixii si tayale ah u sameeyo inuu wixii si hormariyo ilaa uu ku jira akhrigaasi asaga sameeyo uu ku jira marka arinta video gan u jeedaysa kamid ah waxa weeyaan ko dadkan oo aan kala inay u baahayn in معناها كر لو قاعدو لا ديري جليو إن لقى جوجيو وحو البو عقبت دبعا أوكينا إيه دادك أنقع وغيمانا إيه إن يجبك اللي يريد إيه عقلات إيه حاسدك أو الوح لقود دقين وإن لقى جوجيا أيو أنت سوكسو قاري عبد الرحمن ياري جوينك أوليها إلهي إن كوكولي دعو بالد بتاغنا هاي أنت مصر لسه أوليها دقدقاقا قلتيسا كاه إيه هلابورة عبد الرحمن ياري markii aan gurigiisa tagnay aan ku aragnay ayaa waxa kamid ahay in uu la socday dhaqdhaqaaqa qolkiisa iyo dadka soo galaya guriga isaga ayaana farsameeyay kaamirada u xiran balse ha inoo sharaxo ujeedka uu sameeyay kaamiradan ujeedan waa kaamiradii markaas soo galeedeen aan idinka arkay oo kan kubitkii ku xiran tahay tan oo kala hadba tan meeha u talgalay miiskana saarto mid kale waxa jirta albaabkii uu xiran oo u talgalay macnaheedu wixii soo galay waxaasna iska
suubsado dadka macna waxa u suubiyay inaan soo inaan awood u leeyahay inaan soo bikar bisa ogaanayo qof awood leh aqligiisa ka keenay wax urinaya xataa gaari urintiisa hee inuu kaamirooyin CCTV ah u sameeyo qofkaasi macnaha in la dhiirigeliyo ma tahay qofka in la garab qabto ma tahay qofka in la amaano ma tahay oo la dhaho maasha allah ilaahay kula garab galo qofka hee in lugaha aan lagu dhegin soo maaha qofka noocan oo kale ay wiilkii hadday kuwa tirada badan ay aan dabcan soo gudbina qaarkooda ogow hal awro walba wuxuu nooga baahan yahay soomaali haddaana meel baan joogno gacan qabasho dhinac walba ah ammaan dhinac walba ah riixid dhinac walba ah haddii dowladdeen awooddaasi aysan lahayn ay ku caawiso ay mashruuc dabcan dadka noocan oo kale lagu meelgeliyo inaan lahayn shacabkaa laga doonayaa ugu yaraan in dhibkoorta ay ka daayaan maxaa yeelay u fiirso dhibka iyo cagaqabsiga lugaha qofka in lagu dhego waxay ka joojisaa oo ka celisaa waa maxay qofka inuu hore u socdo marka kow laba markaasa imaanaysa ammaantii iyo hore u socodsiintii iyo riixiddii wixii la midka kaamirou soo saaray wiilkan kaamirou sameynaya nacam isla tii shaqaynaysa telefoonada laga yaaba inuu macmal iyo adduun ka dhigay laakiin waxaa bal la yaab naftirkeedaa maasha allahan dhehenaa in kaamiradaasi la habeeyo laga dhigana hee kaamira 24 hours waxduubi karta maxaal middaa telefoonka haddaad shiddo xilliyay leedahay memoriyay u baahan tahay macnaha u fiirso laakiin inuu waxa oo dhan uu ka gudbay uu sameeyey maasha allah barashadiisa dugsiga sare balse weli ma uusan u gudbin heer jaamacadeed secondarygiina wuu dhameeyey laakiin weli jaamacad ma uusan bilaabin oo jaamacad dalka wuu naga diiday yurubna anaga dad maaragtay iska nimca badanaanaha wey noo masaalixi weyse maasha allah maasha allah allah subxaana wa tacaala ha u ziyaadiyo ha barakeeyo qof walbo soomaaliyeed meel walbaa joogto u ducay wiilkan iyo kuwa lamidka ah iyo kii hore aan soo sheegnay iyo kuwaan soo bandhignay iyo kuwaan ilaahay idinkii soo bandhigi doonno nacam cid walbo wax ka sheegtana ha laga qabto allahna wada barakeeyo intaasaan ku soo koobayaa wa baaraka allahu fiikum wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu صديق ليس ينفع يوم بؤس قريب من عدو في القياس وما يبقى الصديق بكل عسر ولا الإخوان إلا للتآسي عمرت الدهر كله